qaar ka mid ah shacabka reer Somaliland ayaa ka warbixiyay kalsoonidooda ku aadan qabsoomidda doorashooyinka ku soo aadan Somaliland gudaha sanadka 2019. Sidoo kale shacabka ayaa sheegay inay muhiim tahay inay xukuumadda Somaliland ay fuliso ballankii ay ka qaaday shacabka, kaas oo ahaa inay doorashada ku qabsoomi doonto muddadii loo asteeyay. Sidoo kale shacabka ayaa Komishanka Doorashooyinka Somaliland waxay ugu baaqeen inay ka hawlgalaan si kasta oo ay doorashooyinku waqtigoodii ay ugu qabsoomi lahaayeen, isla markaana ay la fadhiistaan xalna u raadiyaan cid kasta oo ka cabanaysa Komishanka Doorashooyinka Somaliland. anigu waxaan qabaa dadku hadday iimaanka ku noqdaan inay doorashada xilligoodu dhacayso oo aan kalsooni weyn ku qabaa, waayo waqti dheer baa halay komishanka la eedeynayana ee xisbiyada eedeynaya qolooyinka qarsoomada kala noqday may soo bandhigin wixii ay ku eedeynayeen. Waxaan qabaa waxaas inay ka socdaan doorashadii dhacday. Waxaa looga baahan yahay inay xukuumaddu ay si wanaagsan u eegto oo soo diyaariso cidda qaabilsan ee komishanka ee howlaha alihiina ay waajibkooda ka soo baxdo. Doorashada soo dhowideeduna waxay ku xidhan tahay cimilada. Haddii uu waqtigu loo hagaago, doorashadu way iska dhacaysaa. Hadday duruufuhu yimaadana way iska joogaysaa. Soomaaliland ceeb bay ku noqonaysaa haddii doorashada, iyadoo canaan hore ay jiri jirtay oo lagu canaaninayay dowladdiisa yaraayo, doorashadiibay dib u dhacday, diyaarashadiibay dib u riday canaantii dowladdii hore lagu hayaba ahayd. Marka dowladdan haddii way ballan qaatay, ballantaa ay qaadayna waa lagu raacay in doorashadu ay xilligeeda dhacdo. Waxaa la doonayaa sidii waqtigii loogu ballanqaaday in lagu fuliyo, waayo shan iyo toban sannadood baa haysataan. Shan iyo tobankaas sannadood dad badan eegayaan waxaa dunida ka dhacaya, idinka mushkiladihii way ku dhacayaan. Ilaahay habaar dambe ku dhaheen si ay duco u qaataan, anigoo ka hadlaya Xuseen Jaban aqoonyahan baan Soomaaliland, intaana way dila jawaargeysaa. Maalintii oo dhan loo kordhiyay baa leeyihiin. iyo qoladani waa la diidan yahay. Waxaanu leenahay haddii aad daacad ka tihiin isu kaalaya ka wada hadla, haddii qolada diidani sax noqotona ku raaca, haddii aanay sax ahaynna ka wada hadlo doorashada waqtigeeda ha lagu qabto. Waxaanaanu u doonaynaa doorashada in waqtigeeda lagu qabto. Annagu guddoomiyena ma diidanin, ku-xigeenna ma diidanin, golaha baarlamaankana ma diidan, deegaanna ma diidanin. Laakiin labada gole waa 104 marka la ysku dhufto. 104 intay halkaa jooga waddanku wuu shaqalaa yahay, wax brofeshana baan jirin. Nin waliba 10 buu xambaara, si uu xambaarayba meel geeya. Waxaanu leenahay shaqada awgeed si laysugu beddelo yaare qol una 14 fadhiine oo keligood noolaanine 104 nin waliba 10 buu xambaara, waanu ognay. Mid uu shaqo geeyo, mid uu dhakhtar u diro, mid uu dabada geeyo, mid uu hay-ad la baryo, dadku in qolo uu noolaato maana. Waxaanu leenahay doorashada ha lagu dadaalo.